بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبضي داودي يالدماتين با مقال أهان مقال كاسي إدين مقضى داودي يال بلعدي سا إيادتك كسوغان با وحا أي كتر شميان إن مدشاسي أي تاي ميل فكر مرق إيامال تربضان با أوغالي وحسن سيبوناق أه إن مدشاني أي تاي دلكن شمريد دا سومالي لان قدهي سا أما بمقالة عاصمة دي هرقيسة دين عيدا وقوية باري هدي داود يالسيكاري آن إذن كرديغو ومدشا بلاران اي لوغو تلقالي إن سومالي لان شعب كيدا تدبادن أو كميديه أي كرديردان إن أي دلكو دا مال غشدان أو أي نغدان كوو دلكو دا وحكسو ساري كرا ورشد دا شراب كا اي اس بي اي دوان أي يالاقه هرقليي دين عو وقوية بري اي مغالده هرغيسا وحانا داوديال اي كميتا هاي ديگان كچلايلو او كميتا غوبل كمرودي چه حا داوديال مرق اي مرخاتيبا اي نوكرنا هاي ان سومالي لان مالين با مالين تا كدن بيسا اي كوتا لابسان اي سو خورو مرلحا لي كاسي او يسوغو چرا اينا عكستا او لطابتو وحاق وحبرشو اينا عدا غالي عافيمات اي قود اهان با اينا عقيد سعود كدولد نيمو تاسينا وامي دا كنتي in maanta la soo bandhigo mid ka mid ah adeegyada laga marmaanka waa dhinaca dhaqaalaha ama basaldhigga u noqon kara in Soomaaliland ay kaga maaranto wax badan oo dibadda dhaqaale tiro badan uu kaga bixi jiray sharaabka la isticmaalo ee kala duwan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu tirada badan ee shacabka Soomaaliland ay waqti walba isticmaalaan marka ay eegto magaalooyinka waaweyn ee dalka sida caasimadda Hargeysa waxaa daawadayaal muwaadiniin reer Soomaaliland ay guntiga dhisha isaga dhigeen in ay ka mid noqdaan muwaadiniinta Soomaaliland ee soo hoggaamiya warshada caalamiga ah oo dalka laga hirgeliyo taasi oo ka tisqaaday Soomaaliland Suladin culimo awdiin wax garad dhalinyaro iyo inta bulshada Soomaaliland ee miyirka iyo maankooduba u fayow yahay waxa asoo jiidan kara waxyaabaha ku dhirashada mudan ee Soomaaliland ka hirgalay taasina waa mid sababtay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan
wafdi heer caalami ah oo ka socda waddanka walaalaha jaarnimada iyo deresnimadu ay naga dhaxaysay ee Djibouti in ay si wada jir ah ay xadhigga uga jiraan warshadaasi sharaabka ee SBI. Waxaana daawadayaal madashan isugu yimi dhammaanba inta ugu sarreysa amaba ugu mudan ummadda reer Soomaaliland, haddii ay noqoto madax dhaqameed, haddii ay noqoto dhalinyaro, haddii ay noqoto waayeel, xukuumad, ganacsato, sulaadiin iyo qaybaha kale gadiisan ee bulshada Soomaaliland. Waxaa madashaasi gaafureegayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee amniga dhowra oo iyaguna markaasi waajibaadkooda qaran gudanayay madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay xariiro socdaan mas-uuliyiinta heer qaran, mas-uuliyiinta waddankaasi Djibouti ee wasiirada ah oo si farxad ay ku dheehan tahay madashaasi u soo gaaray waxa uu si mug iyo miisaan leh iyo waji diiran u gacan qaaday. Mas-uuliyiinta kala gadiisana ee madashaasi ku sugnaa ee u badnaa ganacsatada iyo xubnaha iyagu fuliyay in Soomaaliland ay ka hirgasho warshadan sharaabka ee SBI. Wasiirada reer Djibouti ee iyagu Soomaaliland u yimi ka qaybgalka furitaanka warshadda sharaabka ayaa si diiran waxa u soo dhaweeyay dhammaanba madax xildhibaano iyo qaybaha kala gadiisan ee Soomaaliland ee madashaasi ku sugnaa. Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta waftigaasi iyo xildhibaano ka mid ah golayaasha qaranku waxa ay si qunyar socod ah ay u soo mareen qaybaha kala gadiisan ee warshadaasi oo dhismayaasheeda iyo qaybaha kala gadiisan ee loogu talagalay in lagu kaydiyo sharaabka warshaddu ay soo saartay kadib ay ku nasteen madasha quruxda iyo bilicdu ay ka muuqato ee ka mid ah qolalka nasashada amaba VIP-da ee loogu talagalay madaxda qaranka. Waxaa qadar ku sheekaystay madashaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnaha wasiirada ah ee Djibouti iyo kuwa Soomaaliland oo isku weydaarsaday hadallo kooban oo ay ku dheehan tahay sida labada dowladood ay iskaga kaashadaan amaba ay isugu jecel yihiin hanaqaadka dhinaca dhaqaalaha, hirgelinta iyo taabagelinta dowladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wada shaqaynta labada qaran. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isaga oo aad iyo aad u soo dhaweynaya amaba ay dareenkiisa ka muuqato farxad uu u sare istaagay amaba u sare joogsaday mas-uuliyiintaasi dalka booqashada ku jooga xubno ka mid ah. Dawdayaal, haddaba munaasibaddaasi sidii ay u dhacday waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Siciid Axmed Cawaale Maasim iyo filim qaadayaasha Ismaaciil Maxamed Cakulle iyo Cabdilaahi Cali Suudi. Waa ka Naasim oo warbixintaasi inoo sii faahfaahiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo markii uu soo gaaray goobta loogu talagalay in munaasibaddani ay ka dhacdo, ka hor intii aanu gudagelin goobtaasi waxa uu qadar nasashada la qaatay mas-uuliyiinta ka socday wafdiga heerka qaran ah ee Jamhuuriyadda Djibouti iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee shirkadda Coca-Cola qaaradda Afrika, halkaasi oo gudoomiyaha shirkadda Coca-Cola ee qaaradda Afrika uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku gudoonsiiyey hadiyad sharaf uu ugu talagalay inuu ku maamuuso, isla mar ahaantaasina uu ku muujinayo sida uu ugu faraxsan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu u furo si rasmi ah shirkadda SBI Soomaaliland, taasi oo hoostagaysa shirkadda Coca-Cola ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu dhammaystay kulankaasi gaarka ah ee uu la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan waxa uu soo kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay warshadaasi SBI, gaar ahaana goobaha loogu talagalay in ay ka howlgalaan isla mar ahaantaasina ay sameeyaan sharaabkaasi loogu talagalay in la gaarsiiyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadamada la deriska. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya, gaar ahaana gudoomiyaha guud ee shirkadda SBI Soomaaliland mudane Axmed Cusmaan Geele oo isagu ka warbixiyay qaabka ay u shaqeynayso warshadda SBI iyo sida loogu talagalay in ay uga howlgasho dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu si habsami ah uga dhageystay hawlwadeenada kala duwan ee iyagoo ku sugnaa madashaasi, isla mar ahaantaasina ka howlgeli doona qaabka ay u shaqeyn doonto warshadani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo waxa uu si habsami ah u dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Coca-Cola qaaradda Afrika iyo sidoo kale SBI, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u kurgalayay xaaladda iyo sida ay u shaqeyn doonto shirkadda SBI oo loogu talagalay inay guud ahaanba
ay ka hawlgasho dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana mas'uuliyiintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku qanciyeen in shirkadani ay horumar ballaaran u soo kordhin karto dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla mar ahaantaasina lagaga kaafiyi doono sharaabyadii kala duwanaa ee laga keeni jiray dalka dibaddiisa hawsha ka socota shirkadda SBI madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu soo kormeeray waxa uu soo indhaindhayay qaybaha kala duwan ee loogu talagalay shirkaddaasi gaar ahaana goobaha loogu talagalay in lagu kaydiyo sharaabka kala duwan ee la doonayo in la gaarsiiyo dalka ka hor inta aan laga saarin warshadda waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu socod lug ah ku soo maray sidoo kale goobaha loogu talagalay qashin saarka shirkadda oo markaasi la habeeyay isla mar ahaantaasina laga dhowray in ay dibadda u baxaan si aanay markaasi sun ugu noqonin dadka ku nool deegaankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkadda SBI waxay si buuxda ay uga warbixiyeen hawlaha kala duwan ee ay qaban doonto iyo sidoo kale iyagoo u sharxay dhulka ay ku fadhido shirkaddaasi iyo qaybaheeda kala gedisan Soomaaliland waxa uu intaas ka dib gudagalay in uu soo galo barxadda weyn ee loogu talagalay in munaasabadda furitaanka ay ka dhacdo halkaas oo albaabka hore ay tumnaayeen dhalinyaro loogu labisay darka hidaha iyo dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo madaxweynaha ku soo dhaweeyay sacab iyo mashharad waxana markii la isla ogsaday soo dhaweyn qiimo leh oo dadweynihii madashaasi ku sugnaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliland lagu sharfay in madaxa loo geliyo ubax loogu talagalay in lagu maamuso dadweynaha kala duwan ee ku sugnaa madasha hoolkii loogu talagalay in munaasabaddu ay ka dhacdo ayaa hal mar isla ogsaday sacab ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu soo galay madasha salaamaha kala duwan ee mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee madashaasi ku sugnaa iyo mas'uuliyiinta shirkadda Coca-Cola Africa iyaguna goobta joogay waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisuba hal mar la isla ogsaday iyo dadweynihii kala duwanaa ee madasha joogay astaanta calanka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland heesta u gaarka ah oo ay bulshadii meesha ku sugnayd u wada sara kaceen munaasabadani oo si heersare ah loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliland marwada koobaad ee qaranka dalkani Jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Aamine Owere Sheikh Maxamed Jirde shirgudoonka baarlamaanka Soomaaliland xildhibaano xubno ka mid a golaha wasiirada ee dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxda shirkadda Coca-Cola Africa wafdi ka kooban wasiirro iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday dalka Jamhuuriyadda Djibouti marti sharaf kale oo aada u tiro badan kuwaasi oo isugu jiray rag iyo haweenba waxaana badankooda ay ku labisnaayeen astaamaha shirkaddaasi u gaarka ah iyo calanka dalkani Jamhuuriyadda Soomaaliland fanaaniinta goobtaasi ku sugnay ayaa halkaasi ku soo bandhigay suugaan ay ku soo dhaweynayaan shirkaddani oo faa'iido weyn ugu fadhida dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Thank you.
waxaa intaasii kadib la gudagalay in si rasmi ah loo furo munaasabadda loogu talagalay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu si rasmi ah u furo shirkadda Soomaaliland Beverage Industries. mudane madaxweyne golaha wasiirada Soomaaliland wufuud ka socota waddanka Djibouti xildhibaanada uqaasha culimada diinka iyo marti sharafta kale ee qiimaha badanba dhamaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa furitaanka shirkadda Coca-Cola ee SBI. waxaan sidoo kale aan halkan ka hambalyeynayaa dawladda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo nagu hambalyeynayaa inay ka mid noqoto waddamada soo saara sharaabka caanka ah ee Coca-Cola ee waddamada geeska oo waddamo ku tirsan ay ka soo saaraan. waana guul soo hoyatay qaranka iyo ummadda reer Soomaaliland. waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in dibadda loo taago shirkadda Soomaaliland Beverage Industry ee soo saarta sharaabka Coca-Cola ee Soomaaliland maanta ka hirgashay. shirkaddani waxay noqon doontaa mid anfacda guud ahaanba dadka reer Soomaaliland ee ku nool waddankan Soomaaliland ee aadka u xasiloon ee nabadiisuna ay hana qaaday. nabadda iyo horumarka ballaaran ee jamhuuriyadda reer Soomaaliland ay ku tallaabsatay waa ta keentay in ay Soomaaliland iyadoo aan la ictiraafin ay ka mid noqoto waddamada soo saara sharaabka caanka ah ee Coca-Cola. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله Your Excellency President of Somaliland, the First Lady, the respective members of the Council of Ministers, members. مدن مدحوينه مرتي شرف تكلا قيمها بدن له مرتي دا يو wufuud ka socota waddanka Djibouti ee aanu jaarka nahay waxaan idin ku soo dhaweynayaa shirkadda Coca-Cola ee ku taala deegaanka Jaleelo oo ah maalgelintii ugu ballaadnayd ee Soomaaliland la geliyo taasi oo ah riyo urmooday guud ahaan bareer Soomaaliland. waxaan jeclahay inaan idin la wadaago ahamiyadda ay shirkaddani u leedahay guud ahaanba dadka iyo shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada oo iyagu shaqooyin fara badan ay ka faa'iidi doonaan taasina ay ka mid noqon doonto dadaalka loogu jiro in kor loo qaado fursadaha abuurka shaqo ee loo abuurayo dhalinyarada ee lagaga joojinayo dhibaatooyinka uu tahriibku ugu horeeyo. waxaan u mahadnaqayaa dawladda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waddanka Djibouti hoggaankiisa sare iyo madaxweynihiisa Ismaaciil Cumar Gelle. waxaan ku yaragarayaa intii lagaas kahoyo waxaan jeclahay inaan u mahad celino madaxweynaha horuntii taageero nala mareysay. waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celino oona magaca la ilaali karin odayaasha degmada Jaleelo oo nala soo kifaaxay oo wax weyn nala qabtay maantana madaxweynihii nala guranaya oo inshaallah inaan mahad celino. waxaan kaloo codsadaan leeyahay dadweynaha Soomaaliland meel wada joogaanba inayna taageeraan So, Excellency, the President of Somaliland, Ahmed Mohamed Mahmoud, Honorable Ministers, I've had the opportunity to meet a number of ministers from Somaliland this morning. Mudane yaal yimarwooyin waxaan idinku soo dhaweynayaa furitaanka shirkadda weyn ee Coca-Cola. maanta
shirkadda Coca-Cola waxa ay u tahay sharaf iyo taariikh waayo waxa ay ballaadhay hawlgalladii iyo horumarkii ay shirkadu qaarada Afrika iyo gaar ahaanba gobolka Sub-Saharaha ay ka waday tan iyo 1982kii taasii oo Somaliland-na ay ka mid noqotay maanta wadamada soo saaraya sharaabka caanka ah ee Coca-Cola-ha kaasi oo wadamo badan oo geeska ana gaarsiin doonta dadka reer Soomaaliland-na ay si ballaaran uga faa'iideysan doonaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh kala gedisan ee u horay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo fuud ka socota wadanka Djibouti golaha wasiirada wadanka Soomaaliland xildhibaanada uqaasha odayaasha iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadan waxaan jecelahay in macaamiisha iyagu cabba sharaabka Coca-Cola-hu ay maanta kor u soo qaadi doonaan waxaan rajaynaynaa in shirkadda Somaliland Beverage Industry ay horumar ballaaran u soo hoyn doonto guud ahaan shacabka reer Somaliland. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sanaaye barwada koowaad xubnaha shirgudeenka labada gole guddoomiyaha maxkamadda sare presidentka shirkadda Coca-Cola Central East Africa wakiilada reer Djibouti ee golaha wasiirada iyo xubnaha kale ee hoggaaminaya Cali Faarax Cabdiraxmaan iyo Guud Cadaaladda gudoomiyaasha saddexda gola qaran madaxda axdaafta qaranka iyo ururada siyaasadda dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladan waxaan ku salaamayaa dadka ugu horreeya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh marka labaadna waxaan idin ka mahadnaqayaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladan furitaanka ee warshadda sharaafka s b i somaliland industry oo runtii aan aad iyo aad nikla mahadnaqay wakiga dheeraaya sabudeer wadadu aad soo socoteen oo wadadu ay tahay hoos sidaad u ixtiraamteen runtii hadda aad sabudeer isbeshadii habeenagaasi laga jeediya aad u dhegeysteen aad arbi ku mahadnaqaya hawdana madaxweyne warshadda s b i waa warshad soo saarta sidii aad warbixin ku dhegeysanaysay madaxda kala duwan sharaabka soodhaha leh runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasho mashruucan oo ah mashruucii maalgashay ugu ballaadnaa oo mar keliya initial man investment signatel la geliyo dalka oo ay ku baxday lacag gaaraysa 17 milyan oo dollar inaad nagala soo qayb gasho sharaf bay leedahay waana kaaga mahadnaqayna marka labaad waxaan jeclahay inaan wada halkan uga mahadnaqo OGF Group oo S B I madaxdooda oo runtii geliyay dalka maalgashi waxtar ah oo dalka waxtar u ah oo run ahaantii uu ka faa'iidayo dalka iyo dadka iyo deegaanka labaduba ay ka faa'iidayaan ma aha oo keliya madaxweyne inay maalgashi keeneen ganacsatada dhaqankeedu waxa uu yahay inta badan inaanay u fekerin sidax ama faa'iido wax ku dheera oo uu qofku ka fekero inuu shilin shilin ku daro dowladda waxa uu ka faa'iidayo oo muuqda markaa umeedow ka qaato laakiin barnaamijkan oo runtii aad aragto lacagta gashay iyo dhaqaalaha galay waa barnaamij runtii ay ka dambeysay aragti fog iyo hal abuur runtii xeel dheer mana aha oo kale inay maalgashi keenaan waxay keeneen inay dhiirigelin ku sameeyaan maalgashatada kale ee dalka iyo kuwa dibadda ayna muujiyaan calaamad muujinaysa inuu dalku yahay dal u qalma in la maalgashado oo la maalgashan karo nimana amirka lacasan saalleed waxay keeneen shaqo abuur waxaana ka hawlgala hadda 250 qof oo shaqaala ah iyadoo sida intaas ku dhegeysanaysa ilaa sanadka 2014 la gaarsiin doono ilaa 300 qof oo shaqaala ah
waxay keeneen aqoon iyo xirfad oo shaygu marka aanu jirin aqoontiisuma kobocdo xirfadiisuma kobocdo sidii warbixinta lagu sameynaa ay haddeer ugu yaraan kala bad shaqaalihii ajnabiga ahaa oo shaqada ka bilaabay kala wareegeen xirfadyali iyo dad aqoon leh oo dalka u dhashay runtii taana aqoontay keeneen marka ugu dambaysa waxa ay baajiyeen lacag adag ama hard currency oo bixi jirtay oo dalka ka bixi jirtay lagana yaabo inay kugu soo iibsan jiray waxyaaba ay musalaysan karo sida maantanka hordada ka muuqato ama boqolkiiba sagaashan waxa ay ka samaysan yihiin alaabta laga isticmaalaya ay dalka uga heli karo markaa waxay baajiyeen lacag adag bay runtii baajiyeen taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dumahaantii kaqatiina dhammaan sidii uu qorshaha xukuumadaadu danaysa ahaa intii karaankooda wixii la kari karayay oo wixii lagu kaabi karayay intaba waad loo qabanay oo ay ugu horeyso alaabta halkan hortiina ka muuqata ama ha noqoto mashinery ha noqoto ama raw material alaabta cedeen ha noqoto ama cashuurdaan dhammaantood ugu soo daynay warshada si loo dhiirigeliyo maalgashiga dalka waxaana diyaar u nahay ilaa iyo hadda wixii ka dambeeyana in sidaa ay kusii socoto wixii raw material aan looga maarmi karin ama alaabta ceedin aan looga maarmi karin ay warshada ku socoto in iyana sidaas oo kale ay ahaan doonto iyadoo aan u ballan qaadayno sida shuruucda maalgashiga dalku qabaan iyadana inaanu ka caawino ama aanu ku taageerno in cashuurta salsagista ama cashuurta garista muddada saddex sano ugu horeyso ay saldhiganayso ay yihiin iyaduna bilaash labada sano ee ku jirtana sida sharciga maalgashiga qoolayo ay noqon doonto boqolkiiba konton in laga dhimo cashuurta garista oo ku waajibta mashaaricda noocan oo kale ama sosof noocan oo kale ah marka labaad madaxweyne waxaan yaro u mahadnaqayaa runtii hay-adihii dowladda ee gacanta weyn naga siiyey hawshan oo ay ugu horeysay wasaaradda maaliyadda oo runtii haddii aanay wada shaqaynta yadina qayb ka ahayn aanay hirgasheen barnaamijka wada shaqaynta aan uyalahayn ganacsatada iyo maalgashadayaasha aan uyalahayn aad yaan ugu mahadnaqayaa waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waktiga reer jibuuti dani walaalkay cabdisaan cabdooday oo runtii muujiyey walaalkinimo ehelnimo iyo danayn ay garanayaan waxa dalka usoo kordhay waxa dadka usoo kordhay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waana jeclahay inaan hortaada ammaan iyo salaam uga soo gudbiyo ugu dambayntiina waxa aan u mahadnaqayaa intii xafladan qabanqaabada lagu jiray ama ha noqoto shaqaalaha ama ha noqdo shaqaalaha wadani ama shaqaalaha jinabiya s b i ee diyaargareeyey xafladan ballaaran ee aynu maanta halkan joogno oo cid kasta oo ka qayb qaadato oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu qaliska ciidanka booliska ciidanka ilaalada nabadgelyada dhammaantood intii nagana qayb qaadatay iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ugu dambeyn madaxweyne anigaan hadal ku dheeraanaynin waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo mikrofoonka si aad uga tiraado xilmadii ku haboonay aad maxafada inaanu furto warshada si rasmi ah waad mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله يال وحان مركة ورسا هل كان عبد الله آبيا إبا الله رمي لك وشيدنا يا شركة كوكا كولا قال هل كان مانتا وحبدا نكما قلي وحبدا نكما قلي indhahayna ku aragnay waxyaabaha halkan ka aruuran oo aan aad iyo aad wax loola yaabo oo aad looga faxa anigoo milkiilayaasha axmed geeley iyo shirkadiisa iyo shirkadaba ammaan ballaaran soo jeedinaya runtii waxaad maanta halkan ku arkay waxaan filayay ma ahayn wax aad uga ballaaran weyn waxaan leeyahay waa waxay somalilan ku faari karto
oo maanta ay halka ugu martin noqon haddii lagu qalanay halka maanta ugu martin nahay waxyaalaha ay dalka ku soo kordhiyeen iyo waxa halka ay naga tuseen oo waxa dalka uga faa'iido noqonayaan oo shaqaalaha ay ku soo kordhinayaan waxaa ka sii weyn waxa laga baran karo iyo waxa ay ka faa'iido karo iyo sida dunida loogu xiri karto dhowr magac iyo sharaf lagu yeelan karo ayaa wax walba ka sii weyn marka waxaa loo hadalyo aad iyo aad u ballaaran baan soo jeedinayaa sidii uu wasiirka ganacsigu uu ka warramay uu aaba sheegay waxaan leenahay anagu mar walba haddii aanu dowladda miyaa waxaanu diyaarinahay dowladda maayo inaanu waxalle wixii dirigelin ah oo dirigelinaya samaynta warshadaha cankar oo kalaa industriska cankar iyo wixii lamid ah oo dalka wuxuu soo kabinaya oo u saabeynaya oo shaqo u abuuraya oo wax ummadda iyo dalka ku dirsadaan oo horumarkiisa wax ka qaban karaa diyaar baan u nahay inaanu dhinac walba ka caawino oo wax aan la qaban karaba aan la qabno dowladda somaliland diyaar buuxan ay tahay waana ku dhiirigelinaysaa insha allahu tacaala marka waxaan leeyahay marka xambaliyo aad iyo aad u ballaaran baan leeyahay waanan qoladatan hawsha soo qabateena waana mahad ballaaran baan u celinayaa annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybta yara ka qaadano marka ayada reer jibuuti nooga tagan walaayada iyaduna martiqaadka noogu yimid oo madaxda iyo mas-uuliinta iyadoo laxdada walaalnimada naga dhacaysa iyo hawsha aanu wada hayno ay sida aynaan u kala maarnayn oo hawsheeda iyo shaqadeeda iyo dadkeeda soo celayni ayay wajinaysaa in kala xadeena soo dhawaada aanan sahlan oo dalkiinni oo dadkiina ayaan leh marka But I want to say a word of English, in English, for those friends of ours who do not speak Somali language. I would like to say I am very happy here on behalf of the Somali land people here to open this facility today. It's a great day for Somaliland. We are very impressed and we can assure you we are going to give our blessing and our support and our encouragement to an industry of this type. And we are very, very glad that you are all here. And I say once more, welcome to Somaliland. And you can be rest assured, we can give our support and brotherhood, and you can enjoy our hospitality in this country while you are here. Thank you very much indeed. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo oo khudbadii halkaasii ka jeediyay waxa uu jaray keegii ku suntanaa magaca shirkadda Coca-Cola waxaanu si rasmi ah markaasii u daafuray shirkadda Coca-Cola oo ka shaqeyn doonta waddanka Soomaaliland haddaba khiyarta wada nagala socota ay qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyagu ku sugnaa xafladdii lagu daahfurayay shirkadda weyn ee Coca-Cola ayaa waxa ay ka soo jeediyeen halkaasii afkaarta iyo sida ay u arkaan horumarka ballaaran ee
ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo doorka ballaaran ee shirkadani SBI ay ka qaadan doonto horumarka ay maamulka iyo dawladda reer Soomaaliland ay doonayaan in ay hore ugu tallaabsadaan gudahaanba waddankoodil. akhyaarta wada nagala socotay barnaamijkii aanu idinku soo gudbinay furitaanka shirkadda SBI ee Coca-Cola oo ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xubna ka mid ah golaha wasiirada wufud ka socotay waddankaasi Djibouti marwada koobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa waa sawir qaadidii Ismaaciil Maxamed Cabdulle iyo Cabdullaahi Cali Suudi Saciid Maasim Axmed Cawaale Cabdi Casiis Meydhax iyo habeentii isku dubaridkii Maxamed Caqli Hadi iyo anigu Maxamed Cabdixakiin Maxamuud oo dhammaantay way ku dhaafina assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu
Ahmed Mahmoud Sinayo.